أقسم بالله أنا جا على كا كتي وجدتونا هرجي سقف كجوه ريو كتي أجان نقلتو الله أكبر دي أنا من هاي تذكر غير سومال أنا ما قبل هذا وقوي وانو تشوفنا مقدسو حاجة أنا وانو تشوفنا هذا ما أنت أبكي يصير كي سومال إنما أنو قبل شيء إن هذا أورب نو قابتي رسو وانو كهذا جاي سني وانو مر لبعض هذا تروح أنا دقوا قوسن دونا dulkiini baan idigu aqoonsan doonaa waxaan ku weydiinayaa muuse aqoonsiga iyo isirnimada iyo ma horeeya dulka iyo aqoonsiga iyo ma horeeya dadkan reer Soomaaliland ilaahay baa aqoonsaday aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraateen ma jirto ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Bunu Israa'iil inta aad qaado inaad bariga dhexe aad u geyso ilaa waxaanu aragnaa muuse waxaanu kugu naqaanay dad cun ee dal cun kugu maana naqoon balse waxaan ballan kugu qaaday hadii xabashi wadankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso aqsimu billah aniga calanka ka tagi toona hargeysa qof kugu horeeyo ka taagan noqon doona Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Muuse hadii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Soomaaliland ay kugu daawadeen wadanka burburkiisa iyo baabiisa annaga lixda jicil kale annaga doonayna waxaanu doonaynaa oo aanu ka dagaalami doonaa oo aanu dhiigayaga u qabi doonaa inaanan taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed aan Itoobiyaan loo xalaalin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan arka shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo dareen muujinaya jacaylka ay wadankooda u qabaan waxa maanta ii muuqatay inay iga lix jecel badan yihiin dhulkayga waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadku isma nabca siyaasi dana gaalalaad ummadda hortaaga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna hormari نلاش هذا دقالة. Premier Wallet.